agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliland saleeban jaamac diiriye oo maalintii shalay soo gaaray magaalada Ceergaab ee xarunta gobolka Sanaag ayaa maanta kormeerro kala duwan ku maray xarumaha caafimaadka ee gobolka Sanaag. Kormeerkaasi kadibna waxa uu agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliland cusbitaalka guud ee degmada Ceergaab kaga warbixiyay ujeedada socdaalkiisa. Waxaan u nimid waxa ka mid ah in shaqada caadiga ah ee aan wadanka haynay aan maalin walba meel tagno bay ka mid tahay Ceergaab maadaama ay durugsan tahay Jaanis Maalheeli inaan hore u imaado intii aan joogay wasaaradda caafimaadka. Inkastoo aan markii hore maaliyadda aan dhowr goor imay, socdaalkii wuxuu socday sidii dhakhtarkana imika arkasaan wax looga qaban lahaa. Markii hore aan u indhayn lahayn, taas waxa qabadkeeda ugu horreysa in doonin ku qabanno uu ka mid yahay agaasimaha cusub ee imika dhinacayga fadhiya oo aan doonin inuu dirdir geliyo hawsha ka socota halkan. Hase yeeshee, waxaan u diyaar u nahay inaan wixii naga xun sameyno, waxaan u nimid halkan inaan wixii naga xun eegno hagaajinina. Sababta isbeddeladu dhacayna waxay wax hagaajinta baan u sameynaynaa hadii la yiraahdo. Dhakhtarkan waxa ka ogtiin oo ay ka shaqeyn jiray markii hore hay'adihii marba mid ay ka baxday halkal dambeeyeene. Waxaa hadda gacanta ku haysa wasaaradda caafimaadka oo tamirteeda ay u haysaa yaraatay, laakiin gacanta ku haysa mas'uuliyadeeda. Waxa halkan naga caawisay hay'ad la yiraahdo Shifaad, waxay caawisaa qaybta umulaha iyo dhallaanka iyo hooyada la yiraahdo mashruuc la Simog. Wax shilana oo laga qaado dadku ma jirto. Saleeban jaamac diiriye agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliland mar uu ka hadlayay dhismaha cusbitaalka Ceergaab iyo xilliga la dhisayo, waxa uu yidhi gobolkan wuxuu nasiib u yeeshay inuu dhakhtar kan dib habeyn lagu sameeyo mashruuc caafimaadka ugu weyn la yiraahdo SDF-ka sanduuqa horumarinta Soomaaliland ayaa gacanta ku haya. Waxay ka mid tahay iyadiyo magaalada Laascaanood labada meelood kaliya LC, maadaama ay labaduba ka fog yihiin caasimadda. Waxaa horeynaya marka hore dhismihii oo imika birkiisa la bixinayo, cidii ku guuleysataaba dhisasa. Kadib marka la dhisana, waxa weeye management-kiisa iyo maamulkiisa iyo hanaankiisana waa la hagaajinayaa. Waxaa noqonaysaa dhakhtar weyn oo si fiican u qalabaysan, la ballaariyey, la hagaajiyey muddana maxaa leedahay siduu u shaqeynayn muddana sii wada doono. Waa markii u horreysay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliland booqasho ku yimaado magaalada Ceergaab oo tan iyo markii xilka loo magacaabay Cabdiraxmaan Axmed Ilse.